السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومد الصومالية دنال كستاد جوكتين واندن ولا واند السلام ولا على أحد وناكسن أن محيا هي توي ما عطي طولي وحنا دي كشي كيني من لايف هيستوري كونتن سنو لايف هيستوري أما نلاش وقت نلاش إذا وياها نلاش إذا شيء كذي دم وقت جن نلاش إذا يو وح عن صومالي أن محيا هي توي وح ترى وقت نلاش هذا وح ولا ما معنا كوب الصومالية يعني. marka aad yar tahay waad iska ordaysaa waad iska boodboodaysaa laakiin marka da'daydan aad gaarto wax walba noloshaada intaad gadaal u fiirso ayaad wax walba clear u kala arkaysaa maskaxdaadu intay degto waad maqashan qofka 40 sano markuu gaaro maskaxdiisu waa kaamil koritaan ma jiro way degtaa maxay ahaytay aqligiisuna waa kaamil markuu ka sii weynaadaan oo da'daydan gaaran waxa weeyaan wax walba clear bay ku noqonayaan way ku kala saarayaan A to Z noloshaada waxaad soo martay qof kasta oo ku wanaagsanaa iyo qof kasta oo kaleeto oo maalinku waad ku kala baxaysaa fiidiyogan maanta toole waxaan rabaa inaan ugu xamdi inaan thank you ku dhaho ninka nolosheyda bedelay forever magacisa waxa la yiraahdaa Aadan Cali Dhabar ninka asaga ah wuxuu ku dhashay magaalo ku taala gaaris dhinaceeda oo la yiraahdo Ichara waa adduunka waa aada arrin cajiib u ah maxay ahaytoy aniguna ah waxaan ku dhashay magaalada Caabudwa ee gobolka Galmudug ayaan ku dhashay isaguna wuxuu ku dhashay magaalo yar oo la yiraahdo Ichara oo ku taala gaaris agteeda dalka Kenya ana halkaasaan ku dhashay asaguna halkaas ku dhashay waxaan soo maray iyo wuxuu soo marayba ilaahay wuxuu soo kaay keenay nagu kulmiyay magaalada Bombas ninka ismay hero ninkaasi waa qofka noloshayda kaliya maahane nolosha caruurteeda iyo nolosha reerkayaga dhan bedelay ninka ilaahay baa noo soo diray ninka waa my hero no matter what forever life kayga ma hilmaamayo and I'm thankful to Allah and I'm thankful to him and ninka abaalka ugu leeyahay no matter what I do ma gudi karo and waxa weeyaan intan dib idinka sheekeynayay markan soo maray ayaan imid dalka Kenya waana idinka sheekeyay inaan ka dhoofo ayay ahayd reasonkan oo imid anigi Nairobi imid way ugu adkaatay Bombas aan u gudbay anigoo marketiga Bombas wax ku iibinaya waana idinka sheekayo gabadhan saaxiibana alaabta inta ka soo qaado si gada oo doonaya inaan ku aruriyo lacagta doofki ayaan waxan maqlay wiil aan ilmadaarta saddexaadnahay ayaa wuxuu haystay kaar la yiraahdo kaararka Suudaanta dadka wuxuu tigaa joogay baa garanay maan ka waana uu furnaa ninka mana guursan nin aniga iga in badan iga weyna uu ahaa mana una guursan maxay ahaytoy waan garanayo xamar baan ku garanay markaas aan ku iri intaan u tagay ayaan ku iri in adeerow lacagta iima dhama half baan haystaa waas ba karbaad haystaa shan qof oo ku dhoofay lagu dhoofay walaalo iga qaada intaan haysto inta kalena aan ku soo shaqeeyo ama markan xagga tagna aan ku siiyo oo kun iyo toddoba boqol dollar booska marka amba waa isgeynaay iguurso lacagtana qaado laakiin walaal reerkayagi iyo caruurtaydii baa wada dhibaataysan yihiin ragna nooma joogo anunbaa reerka rag hadda usoo haray wiilka yar iminka noojo wiilashayada inta kalena dagaaladiiba ku dhinteen qaarna waa taban walaalkay waa taban jir walaalkayga kalena waa waalan walaalkay wuxuu shaqeyn jiray safaaradda Belgrade ee Soomaaliya iyo Yugoslavia many years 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 soo maqnaa laakiin hadda waa waalan dhexe iyo wixii baa madaxu ka waashay nolosha adkay bas markaasaan ku iri inaad walaalow meel aan u noqdo inaad ero ma jirto xiriyuhuna marka waa gabagabo waa la xiraya adduunyada wax ka adag qof dumaray inay tiraahdo nin ii guurso dhaqanka soomaalida waa wax aada uga adag baahida kuu geysa inaad nin iguurso tiraadana ma ahan baahi fudud de meel lagu noqdaa ma jirto qof noo maqano ma jirto
maxay ahayd gidiga iyo walaalahay sidoo kale u baabi'een oo dhib iyo qaxaro caruurta uga dhimatay umare wiilashayadii dagaalada ku dhinteen oo waa dhammaadeen wiilkaa 10 jirkaa noo soo haray iyo wiilkaa waalo intayada kaleete waxaanu nahay dumar yaro isdhalda waxaanu dhableer yaraanu dhallay iyo annaga iyo dumar hal mar baanu meel waxaanu ku soo fadhiisanay reerkayga faraha badnaaye buuxay 10 dumaroo isdhaldhalay annaga iyo hooyadayo iyo habla yar yaraanu dhallo wiilashii naga wada dhinteen 8 wiil baa qaxi naga dhimatay oo walaalahay intaan aniga walaalahay aanu dhallay ilaahay awoodiisa walaalahay 4 bay ahaayeen 2na waa dhimatay midna waa waash wiilkaa yar baa noo soo haray reer dhan waxaan noqonay aabana waa dhintay markaasan waxaanu noqonay dumar rag ka koreeyey walaalahayna aad bay nooga waaweynaayeen mar walba nolosheeda iyaga wax naga soo koriyo maxay ahaytay aabba markuu na korinayay naga caawin jireeno waxaanu noqonay dumar yar yar oo iska meel ay wax ka bilaabaan garanayn oon weligood qaxiya dhibaato arkin oon colaado arkin oon baadiye iyo balaayo arkin qofka baadiye hadduu ka yimaado nolosha waa adag iyo waxbuuba ka garanayaa oon gacanta lagu hayn jiro sidii gacanta lagu hayay lagu gurstay ayaanu noqonay adduunkoodii isbedelay ninkii asaga ahaa wuxuu igu yiri baahidu meel walba way ku geynaysaa waxaan ku yiri inaa adeerow ama lacagta intan haysta iga qaado oo inta kaleeta amba xaggadan oqso u tagnaan xaggankaas iyo haddii kalena waan shaqaynaya aan kuu shaqeeyan marba waxaan shaqeeya kuu keen inaa adeerow booska igu dar maxay ahaytoy amba waxaan ku yiri ninka adeerka saddexaad baa dhalay waxaan ku yiri amba walaalow iguurso aadba guurdoon waata gab wiilba nin career lahayn baa tahay abaarba iyo aamuse wuxuu yiri inaa adeer waan kululahay naa kululna nin ragu kuma soo dhadhawaada ninoo nin mataa ma guursado naa kulul wuxuu igu yiri inaa adeeray anigu imika guurna uma jeedo kuma guursanayo haddaan guursan lahaa mar horaan guursan lahaa haddaan ku rabo waxaan hadda kuu ballan qaadi karaana ma jirto maxay ahaytoy markaa bal mar kale ha noo ahaato haddaan wax iska kayi aan wax arko inaan kuu samayn karo bal anaa kusoo raadinaya baa iska tago af carabiya waan qajilay waan shaxiixay waan isku yaraaday bil kadib ayaa waxaanu isbaranay ninkan ninay ilmo adeer yihiin oo gabadh aanu saaxiibano caruur nin aanu isku reernay dhalay dhashay waan shaqeeyay habeenkii markaan imaado wax qof iska gacan furan iska farxaana baan ahay sidii baan dadka isku barbaranay meeshuna waa quxunti maxay ahaytoy dadka intoodu ma shaqaynayaan dhoof iyo waxyaaba wax saasi u yimaadeen meesha u joogaan halka wax markasan adigu hadal soo gaabi aad baan u niyad xumaaday markaa waxaan isiri reerkan ka imidna wuxuu iga rabaa soomaaliya biil buu iga rabaa gabadh yareedoo washington uga soo tagtay ee hooyaday uga tagtay iyaduna masaarif iyo biil baa la iga rabaa iyo waa la jiraday iyo sidii halkan laisku soo wacaya kenyan la iga soo wacaya halkanna waxaan rabaa 1700 inaan isku keeno markan in yar aruuriyaba haddana xaggii baa laga soo qaylinaya waa inaanu diro xeryina waa gebageba waa la xiraya anigiyo aad u niyad xun oole bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan markaa kaarka kambanaadiri la yiraahdo qarkiisa ayaan deganahay geeriyaamada gurika kirist ayaan waqti waqtiyada ka mida ilaahay wuxuu markuu wax ku siinayo ama noloshaada bedelayo isagaa allah wata weel uma baahan ninkan wiilkan aan idinka sheekaynayo aadan cali ayunbaa somhow wiilaan isnaqaanayo isagana qaraabo yihiin sidii igala sheekaystay sidaunba isku kaaya baray aadan waan isbaranay aadan waa iguursaday aadan marka iguursaday wax allaalay waan wuu baxayo wuxuu tegay dalkoodii xoolihii waxbu soo iibsado lacag buu keenay inaan arooskuu samaysano reer baanbaan ka imida lacagtii reerkayga baahnaa baanu dir barta bay igala qaadeen dadkii ehelkiisa iyo maxay ahaytoy adigu iyo haddane qof waliba wuxuu doonayaa inuu dee soomaalida meelay joogtaba qabiil iyo waxbaa ku jira ninkan wuu baxaya ayuunka u shaqaynaya olredi dhoof iyo waxaa meeshan baaba loo keeno uu soo baxaya dadkii eheliyadiisa meesha degana ama dee magaca guud waxay go-aansadeen ninkani inuu gabarina adeertiisa guursado uu dhoofiyo oo islaantan 4 cunug soo dhashay ee maxay ahaytay soomaaliya madaxa ka waalan inaanu guursanin maxay ahaytoy
aniguna waad fahmaysaa marka aroore kaa soo dhimateed taasoo dhiba rafaada soo marto wax iska waxaa tahay oo guur iyo caruur iyo reerkii oo dhan keliga aad ka soo istaagto qof yara waalan baa tahay maskaxdiisu soomaalidu ma garanayso damage qofka uu geysta iyo consolar iyo dawaxaasi ma jirto iyo qof aad la hadlaysaad kala hadlaysa ku caawinaya shaqadaasaan marka waqtiga ku dilaa lix maalmoodna waa shaqeeya maalinta axadana subxina dharkaan dhaqday galabkiina bad baa ku taala bambaasa baddaasaanu aadaa dabaal bikaas ilamihii lixdii cunug lix reerka lixda qofaha keligee baan meel cidlaha kasoo istaagay afartii caruur ahayd iyo odaygii geeri baa isoo martay oo labada cunug wiil waa iga dhinteen odayen wiilka kale waa layga reebtay gabadhii walaashay baa iga soo reebto haddana hooyaday uga soo tagtay marka aan sarto dadka africa kuma naxariisanayaan qofka marka lagu soo cabo waxaa lagu leeyahay waa jiranta sidii lacag lagaga qaada xaaladii kenya taalla dadku ma gananayo oo kuma naxayo dadkii dhexday soo xirteen wariya naagtan waa xun tahay marna aniga ii imaadaarayna waxii sheegaan damca maxay ay waxun ii sheegaan wax kasta igu sameyn ninkaa intay gaas oo gatay baan saa ugu shubay intay balaayo igu soo akriyaan igu yihahdeen ninkan sidan buu yiri wuxuu yiri urbaan markiiba yeeshtay waan walacay walicaano cirkaa mareynta imaadan bay xugurada ninkana wuxuu yiri cunugan anigu kama dhalin wax saasa wax marma anigu aabaha iyo magacayga sidaaleeyo waxba ma hobsanin markaad waan dee dhibkii oo iga soo batay iyo haddana kuwan oo niman un isdaba socdo wax dadkugu iyo dadde iyagu ujeedo kale ay wataan aniguna markaa ma fahamsanin waxaaso wallahi xitaa ninka gaas intaa ku shubay baan kabriid inaan ku daara damca maraykan ba ku dhintay odaygii gacanta ushay iga dhuftay ilaah qeer badan haasiiyo qof iska waaldiyo dhibkii intuu ka batay iska soo ordiso iska waxaan ahaa geeridii noloshaba aan kala jecnayn aadan ilaahay qeer fara badan hasiiyo abaalkiisan ilaahay janna ha ka dhigo dadku dadkii way dagaalameen way wadeen xitaa dacwo xitaa wax kasta aadan wuxuu noqday nin qawlkiisa sidii raggii soomaaliyeed ee la yaqaanay qawlkiisa ku adag si walba intii loola hadlay wuu diiday inuu maskaxdiisa bedelo wuxuu ku yidhi may ma laga yaabuu yiri gabadhan anaa qabo anaa guursaday ma ka wada hadlayno xitaa intii la raadiyeybaa eelkoodi ilma adeerkiis runo laga keenay dhulkii oo isaga soo koriyey agool iyo rajay buu ahay oo la yidhi waar u sheeg inuu naagtan uu iska furo maxay ahaytoy naagtani waba waalintay waa dilaysa haddana markaa naagtan gaas ku shabtay dadka waddankaa degani naag dagaalamaysiya naag hadlaysiya waxa midna ma garanaya may war maxaa idinka galay ma idinka qabteen mase idinka wax idin yeesha aadan wuu ii samray ilaahay qeyr badan hasii ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo cid walba intay isku timid aadan waa nin qowl ku yidhaahda ku adag waa nin ehelo salaada waa nin been kelmad beena aan aqoonin maxay ahaytay aadan waa deeqsi oo nin baqayl a maahan oo wax ku xisaabiya aadan barigaa un u shaqaynaya iyo haddoo la joogaba wuxuu soo helo intay la egyihiinba wuu ku keenaya maxay ahaytay aadan waa nin ku adag soomaaliyeed uun qofna maskaxdiisa bedeli karin kelmadda qowlka uu ku yidhaahdo aadan kun sana hadday timaado cidna ma bedeli karto wuu ku dhimanaya waa maan onisword aad baan ilaahay uga xabdinaqay inuu maxay ahaytay nin noocaas uu noloshayda igu aadiyey ama uu caruurtayda aabo uga dhigay waayo qofka aad talaalanaysa waa very important aadan ma laga yaabo hadkaas haddii midi laga hayo inuu beesheega lagama yaabo aadan waa ehlu salaad salaadu kama tagto waana xaafid alqur'aan waa qof diinta aad u yaqaano un 411 korka ka akrinayo macnaheedana garanayo aadan waa nin qowl ku yidhaahda ku adag aadan beenaale intaa dhowr iyo labaatan kaasanoon aan isqabno aadan maalina kelmad beena iima sheegin qowl ku yidhaahdana kama bixin waana ehelu salaad aadan salaad subax iyo salaad cishe iyo salaad maqrib isku siibu u tukadaa maxay ahaytay aadan waa run sheeg ma ahan beenaale qofka waxaa ka warrami kara qofka la noolaado oo qol la seexdo oo sariir la seexdo oo noloshiisa ayaa ka warrami kara caawa hadduu dhinto aadan waxaan markhaati ilaahay ka ahay inaanu beenaalo ahayn inuu qowlka ragga soomaaliyeed sidii lagu yaqaanay nin qowlkiisa ku adag ah oo qowl ku yidhaahdo aanu ka noqonaynin waxa aan markhaati ka ahay inaanu baqayl ahayn oo aadan iyo anigu adduun intaa noolahun guri maalin ismaanaan warsan dhowr iyo laatankaa sano aanu wada noolnahay welinaas aniga asagu hunguri kumaanaan wada hadlin ma aan baqay marka waxa weeyaan
aadan fiidiyogan haddaad markaad haddaad fiirsatid meel gooni aan hadda ku duubaya aad baad u mahadsantahay. Jasaakum allahu alkhayr, abaalkaad ii gasheena weligaa ma hilmaamayo. Ilaahay saad nolosheyda u bedeshay, cadaabta ilaahay kaaga xoreeya, saad dib iiga saartay, ilaahay adigana adduuniya aqara dib uga saartay. Thank you very much. No matter wax qof kasto adduunka saaran oo kale ku dhaho, ma qiyaasayo qof aniga ka yaqaana adduunka inuu saarayay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa saad iigu naxariisatay inuu kuugu naxariisto, saad iigu samartayna inuu ilaahay kuugu samro. Aadan waa aabaha todobadeeda caruurta ah, waa ninkayga. Aadan ninkayga keliya maahan, waa my best friend. Aadan saaxiibaanna, friends baanna. Maxay ahaytoy aadan waa aabaha shantayda wiil iyo labadeeda gabdhooda caruurteeda intabahda yaryar. Aadan safare very nice man, waa qof, waa man and his word, waa nin diin leh, waa very generous, very kind. Aadan waxaan wixii isla marno laba cunug markaan isku dhalay ayaanu dalka Canada nimid. Maxay ahaytoy sidaa ayaan caruurteedana ku keensaday, hooyadayna weligood iyadoon dollar cadda madooba arag dollar ku qaadatay, iyo faami reerkayaga inta dhar oo dhar reerkaygana intaan soo kala aruuriyo guddigood isku keensaday. Maantay toole waxa ay joogaa 4 qof oo reerkayga ka mid a, sidaas ayay Canada ku joogaa 4 ama waa yihiin ama waa ku dhadhowyihi. Hooyadayna dollarka maalinta aadan Canada ii keenay oo bilowday ayaa maanta u socda. Maxay ahaytoy hooyadiisna dollarka baa u socda. Maxay ahaytoy aadan wax kasta uun u sameeyo. Dad badan ayaa i weydiiyey, especially familygayga, 7 caruuraad u dhahdaa maxaad u dhahdaa? 7 caruura nin kastaa loo dhala, intuu ku xumeeyo suu raba kaa yeela. Nin ou nin ma tahay, naagaas kugu shubtay oo karkaraysa oo nin ayaduba ah oo cirkaa maraysa oo qof ninna wax ka maqlina madaxeeda ka socota. Nin ou nin ma tahay, ma hayn karo. Nin ou nin ma tahay, dal qurba lama imaanayo. Nin walba wuxuu leeyahay hooyadiisa waan xasuustaa. Hooyadiis ilaahay kheyr badan ha siiyo, waa hooyo wiilkeeday u naxaysaa. Ayaa markanu soo baxayna noo timid Nairobi, markaasay way aragtay sida aan maxay ahaytay de qof madaxeeda ka socoto oo maxay ahaytay ayaduba nin kaleeta aynaan ahay. Markaas wuxuu yiri, waxay tiri hooyo kaale, waxna waa loo sheegsheego dee dadkii baa wax ku aqrariyeen. Markaa la cayay iyo wixina dhex maray, markaasay ku tiri hooyo waan ku baryayahay isaga tag naagta, naagtan ha qaadanin dabad ha geysan, naagtan haddaad dabad geyso way ku xiraysaa. Waaba qof kulul oo karkaraysa, naagtan adoo waddankaaga joogtid kugu shubaysa gaas iskaaga tag. Waa hooyo, ma baleem garaynayo, waa run wiilkeeda u baqad. Hooyo wuxuu ku yidhi hadalkaa mar dambe maxay ku dhinta adiga, maya waxba ima dhimin ani, maxay ii dhimaysaaba. Maxay ahaytoy hadiyad bayb ii soo gaday, maxay ahaytoy wax kasta ii samayso, waa tan ii karinayso, ii kili garanayso. Hooyo macaani leh bas hooyo, labanan anaa qaba waxay tahayna ani qof iga og ma jirtee. Waa ka warwarin hooyo aadan. Qof kasta inta u yimid canab ka tag iyo canab yeel, ma aanu yeelin, waan ogahay waxa qasbayo ka awooda badan inuu ilaah yahay, laakiin weligay ma hilmaamayo. Aadan wuxuu igu yiri wiilka horeetaan kala tagna, wuxuu igu maamahay markanu isku buuqay inaan kala tageena kula warmaad ka joogtid niyo, maxaad sidaa ii galaysaa, waaday habeen walba bacaadka xamar jadid gaariga dhaqada kaa galayay, maxay ahaytoy bacaadke sad xaafadayda ugu soo socotee, maxaad ninka sidaa u yeelaysaa. Markaa ku yiri wuxuu igu yiri shandal geel nin lihina ma bixiyo oo qiimaheedu garanaya, nin aan lahayn nama qaata. Wuxuu leeyahay wixii ciddooda looga soo saaray buu qabaa. Markaa imika anabay shandal geel baa tahay, kibir badani iyo iswaal badani waxba kuma tarayo. Maxay ahaytay minis nin kale ku guursanaya la jirto shandal geeli aadan inta boorka ka jajafay oo dhibkii soo maray oo dhan iga jajafay ayuu i qiimeeyey oo ifaaliyey u garayey oo qofka aan ahaa igu jeclaaday oo aanu i weydiin maalinna inaan isbedelo, maalinna inaan isbedelo aanu i weydiinin. Waad igu faraxsanaa qofka aan ahay, igu jeclaa qofka aan ahay, igu garab istaaga qofka aan ahay. Thank you very much.
and life is not perfect maayeytay wiilka halkaa ka yimid iyo anigu dhaqankaygu waa aad bay u kala duwan tahay qof kasta uu garan karaa anigu waqtigii maxamed siyaad barre oo dumarka yar wiilkay gabdhu waa siman yihiin baan iskuul ku soo dhigto soo kaca oo abbahayna military buu ahaayo wiil nin baa kaa fiican iyaga nin baa kaa fiican weligay midna iima sheegi maxay ahaytay aabbahay wuxuu igula dardaarmay nin aanaa kaa fiican hadduu ku dhaho walaalkaa hadduu ku dhaanaa kaa fiican aabbahay iima sheegan ku dhig marka markuu aabbahay saa igula dardaarmay ilaah abaalkiisa jannaha ka dhigay qof kaleete waxba kama dhegaysanayo marka waan ogahay wax kasta noloshayda waxa waday waa ilaahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin isagana ilaahay baa isa labadeeda qof ee halkaa ku kala dhalatay ijaara iyo caabud waaq ilaahay baa qadaray inaanu isku nimaadno maxay ahaytay aanu iskula nimaadno halkaas aanu nolol wadaagno maxay ahaytay labadeedaba maanta aad baanu faraxsanaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin we have a beautiful seven children together dad waaweyn baa ku jira I think ilaa aan ka dhimano we have a xariir wanaagsan maxay ahaytay mar kasta ilaahay waanu barya inuu ilaahay abaalka sida igu naxariisto ilaahay igu naxariisto ilaahayna janna firdowsa geliyo qof kastow qofka noloshaada bedela rekoor lasaf inaad isqabtiin iyo inaydaan isqabin iyo qofku yahay ama ehelkaaga ha noqdo ama guur haysku kinkeena qofka noloshaada bedela oo waqtiga adag intuu kaaga qaado maxay ahayto meel wanaagsan ku keena ku caawiyo oo wuxuu ku hura wuxuu haysto uun bini-aadmiga ku maqlin tankiyo kudhe waad mahadsan tahay kudhe ilaahay waa jeceliya kuwa ka shukriya dadka u naxariista iyo kuwa wana isagana u shukriya bini aadmiga wanaajiyana u wanaagsan ninkaa waa ii naxariista aadan weligay ma gudi kara abaalkiisa gabar kasta oo yarad laga bixiyo sooryo laga bixiya ma ahan maxay ahaytay inta aan faamiligayga way ii taray ma ahan sooryo kasta oo gabar laga bixiya way ka weyntah ma garatay maxay ahaytay markaa anigana ilaahay waa iliibaano dhibkii isoo maray waa iga liibaana maantay toole nimco badan oon ku injoy garayo oo owlaadaydu ka kow tahay ayaa joogto marka maxay ahaytoy ninkaas is my hero is the man who changed my life is ninka aan abaalkiisa weligay gudi karin although aana family weynaho waqti badan aan xaasus u ahaayn toddoba caruura usoo dhalay shan wiil iyo laba gabdhood maasha allah tabaaraka ilaahayna kala siiyo iga faa'iiday isagaba laakiin still rubac ka mid a abaal intuu ii galay ma u gudin mana gudi karo abaalkiisana janna allah ka dhigo siduu aniga iyo qof iigu dhegaysano weligay ana qof uma dhegaysan umana dhegaysan doono abaalka igu leeyahayna ilaahayaa u gudo maxay ahaytoy abaalkiisana janna allah ka dhigo aadan qeyr badan allaha sii waxaa most important thing waxa ah bini aadmiga qofka ku wanaajiya inaad waad mahadsan tahay tiraado haddaan ma gudi kartid qofka adoo gacan maran oo waxba haysan ood noloshaadu aada cif u tahay qof walba mucaaridka kuleeyahay waad xun tahay qofka intuu qof walba dhegaysan boorka kaa jafo ku hagaajiyo oo garabka kusoo saarto kusoo qaada weligaa ma hilmaamaysid marka waxa weeyaan aadan cali ismaa hero ilaahay qeyr badan ha siiyo abaalkiisa jannaa allaha ka dhigo adama mahadsan tahay saad iigu naxariisata ilaahay kugu naxariisto saad dibka iiga soo garab qabateen abaalkaaga ilaahay janna ilaahay ha ka dhigo although nolol waqti badan aan isqabnay aan waqti badan maxay ahaytay aan ilmo ku dhalay oon waqti badan aan ku kariyo oo ku kilingareeyay laakiin waxaba ma ahan uma dhiganto maalinta halka aad naga soo qaad halka aad iga lifekayga ka bedeshay and that changed my entire the lifeka caruurtayda iyo lifeka familygayga waxaa suurtagal iga dhigtay hooyadayoon dollar sida loo yaqaano aqoonin sida loo dheegyaan aqoon oo dumarka dollarka loosoo dira shaxaada in intay la samato xawilaa tagto inay dollar soo qaadato yaa waan xasuustaa dollarkii ugu horreyan hooyaday u diray rabsashanka markiina la keenay ayaan uga dira maxay ahaytoy weligay ma hilmaamayo thank you very much aad baad u mahadsan tahay jasaakum allahu alkhayr aadan walaalayaal qofka recordlasaf inuu ninkaaga yahay iyo inuu yahay qof kaleeta iyo inuu ehelkaaga yahay qof walba uu noloshiina bedela abaal ha hilmaamina abaal tankiyu dhaha waad mahadsantahay dhaha u xasuusnaada ma garata waxay gaaladu waxay tiraahdaa in order to know where you going you have to know where you come from
هايل مامن هالك عاتكتم هالك هايل مامن قفك عاتي هايل مامن قفك كوناتي يا ويلكا كيمد مغالدة يري إيشارة أن يا أنا كيمد كل شيء مغالدة عابد واقع بنا يقروا مغالدة مقدشة كسوكري وكالفقنا أدبان وكالفقنا لكن كيغا كالفق ديغان كيغا كالفق أن محي أي تكورتان كيغا كالدون لكن إلهي أودي صنوة يا قصبت إساغنا قف كاستا إنتو إيمد وعيو مركا قف ولبو إيش عليه وأجيه رارك قف أبحو أما قوار أبحو فرأيبا إنا نرشود إسبت دليس أقف غالبا دادك إهل كيسور ما أيسان أقلين لكن أن وحيس لاين قبر إهل كيسا كل رير بان نرشود اللي بدلي ياي هنقض رير كاسو رير إهل كيسا وإهلا لكن آدم وحكستو لير نو بو سو استاقي نو نو قف كدام عينو كلا عدلا بو بحكو يرادا ورا قبر ما ناقب ما يدكا قبتين ما ناد حاسك يبقى لها ديسين إيقال ما هاد لكرتين وحكا لانكا وضا هادا لن أنا يدكو حاسك يبقى ما وضا هاد لين كا رقا سوماليا دو أن دمركين سدانكا قولو ياشتا قولو ياشتا دمركين برايدا كشيك كيين سدانو بينا لا وهاينا بينا ساقا إلالي سدا وهل الدين يهين إيل الدون النقض سدا وهل الصلاة يهين إيل الصلاة النقض ما شاء الله تبارك هذا إلهي قير بدن عصية عررت السنة وادد آدو اللي بير مادي بطنا محي إهي توي فرير دبر وفامي لي آدو اللي بير واندي بطنا ينو إهل الدين محي إهي توي أو ديگن مغالا لي رادة إتشارا يلو لي أو ماشي أوغو دبر وكل الله يدقنا آدم على دبر دبر سيدي أولي دقن مركا ديابا فاملي كوالتي أن آدمان إلهي وحمد نقا إني فاملي وناكسن عررت إذو كرشين بحياتي أنا هوب ولا شيء ده قبلها أيش لا ذا نيجور سدان إن يقول كذا صدع وقت كذا وقف كاستوي ماذا ما يحسوا استعج كل يبقى نوم ملاك يا بين عنده الماء وقف كوش على ده ولا شيء ده درت عم قارب جور بياريو حريري لا لكن أنا قام ولك بحياتي يعني بحياتي مركا غير بدر الله سي وحويان ومدح دقيا آدم آدم وحده ما وما كما كما مرنا عروتي سنة قارب بدن بالله مدو ما يهديك الآن هذاكم جدال سيجدك مركا واحد ويان ما يديس bring me here I'm changing my life and my life of my family and ولا ليا أفك إذا ما نأتي أبى لدين قلي نكين نحتا هدوية thank you ah deserve هل ديلها أو قادمين أظن محيطي سكري يوني سن نلول بميلكو أغين قفك قربك انتو كسو سار تو كسو قادة كاسو قادة آنيقا نكا انتو برتا شلن عقانون بحنون أوودين وإن أذيرك انتو إديدي وحان كلور ربع رنتا إديدي كشيكينا يا قاويل وحلا يرادا مجرد نكا ويلوشي سلدر دار وضايق لدر دار مير نوغاليد وحو كيري داد وانكا تسفهمتا يا داد وانكا تسفهمتا سومالي دا قبيلك كو دقالنطا اما قبيلك كو أرداي وحان إذي كشاكينا يا إنا عديركي وحيو يري سون عديركي صدحات باقلي ما قرات إن نكا ويلك إيشارة كيمد قارس إبن إذا كاليتان إذو والبا إنتي لها دشي أيو ديدي سو قربك إيسو سارتي سو قربك إيقو سووتي أيو ماشان عاوتشو بإيكيان إن أساقنا إلهي بأبال كيسي وقضي قبادي سو للاينا وانو سو كري محي إيهي توي إن تدبع عرورو كرانا وانو للي سداد عرورو للي هل كان إيمان تودي جوغان ووالا لي استعالو إسكو كالسون ما شاء الله تبارك محي إيهي توي إن مركا أول دو فإيدة فرابادن آنو سو كري ما شاء الله ونوكتي سو سو كري و تدبع كلا آنو للي ماان تسداد غفو ولا لو إسكرب تاقن ينو مانو ولبا إسكو يارتا مركا إيو إساقا باهين ينو أمي هل بسمتك كالين لهل بكرا يرابو حدانه أبالكي سوالي ما قد كرم أبالكي سوالي ما قد كرم إلهي هناك فرابدن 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 حاسي آذن كل جي ما سوق آذن وحول سوق آذن جبر إن أبتدي ذا الشيء وحن صر وقفل بمعنى تعبك صف قبيل هلا جت قال لها وديدي والله بس أنا وحيرنا أيضا الحمد لله رب العالمين ما تالك نيجي دكانته تذكى ذن ويا عاوز ويا كنسات وأنا يعافي ما تغفت الله بعرورنا ويا هيستها الحمد لله رب العالمين نكا dad badan ayuu nolosha wada wax ka bedelay abaalkiisa jana fardowsa allah ka dhigo en jisaakum allah khair aadan thank you very much en maxay ahaytay waad mahadsanta abaalkaaga waligaa ma hilmaamayo en kullay baad dad video gaga haday laba joogtida fiirsatid waad mahadsanta walaalayaal
هاي المامين إلهينا الشكرية قف كستو يدي وناتيانا هكا نك ما نكو هاتوكو قابو مغا قبر لوكو قابو أفريكا لوكو دبدي مغا قبر انتان نقرصة أفريكا وكسو تغيانا سحانو سمايني محايا يطي oo lagu furo ilmiye lagu sinciinaya meel ka soo yeelis war ninka inta ku aamino ku soo qaado waliga abaalkiisa ma gudi karto walaa markaad faqri toodan macna badan si lahaynood isku faamil aydaan ahayn ma garad aadan strange u soo qaatay baan ahaa iyo qof karkar iyo waalan u soo qaatay laakiin ilaahay baa asagana awl faa'iido gaarsiiyay asaguna ma malaynayo ana maxaad guursatay hadii la dhamaanto inuu ku fakarayo wad gelin hala bedel waxay ahaytay anigana thank you very much aadan ilaahay qaar badan ha ku siiyo قف كستو إذن وناتشي ولا الواد مهات سنطاي بح إلهينا أبري يسو إذن عاويين وإلهي وعاوي وأبالكي سيشمع كاردقو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.